waxaa maanta si rasmi ah loo dhameeyay khilaafkii u dhexeeyay Abaan Siciid Maxamuud Gahaar iyo waliba Maxamed Axmed Bedel oo muddooyinka u dambeeyay uu taagnaa khilaafkoodu. Abaan Siciid Maxamuud Gahaar ayaa raaligelin ka bixiyey qoraalle iyo waliba hadallo uu dhiibsaday Abaan Maxamed Axmed Bedel. Isku soo jiidka labadaasi abwaan waxaa si weyn uga qayb qaatay Caaqil Rashiid Maxamed Jaabiir. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Rashiid Maxamed Jaabiir, waxaana ka mid ah hadaladiisi. Sidaa labada waxaa maanta kulan saxaafadeedkaygan kooban uu daaran yahay in dhowaale ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa social mediaha iyo idaacadaha iyo baraha bulshadaba ku arkayseen khilaaf amba soo dhex galay Abaan Siciid Maxamuud Gahaar oo ku mutaystay inuu xabsi ku galo, oo soo martay labada darajo ee maxkamadaha hoose ee gobol iyo Racfaanba. Halkaa markay marayso, haddaan ahay Caaqil Rashiid Maxamed Jaabiir, waxaan ku dadaalay arrintaa inaan labada abwaan Maxamed Bedel iyo Siciid Maxamuud Gahaar aan arrintooda dhex galo. Waxaan ku horreeyey Abaan Maxamed Bedel oo haddana goob joogi nala ah. Maxamed Bedel waxaan u soo bandhigay inaan arrintaa dhex galo oo ka odayeeyo si wanaagsan oo gobonimo leh oo islaamnimo leh ayuu arrintaa iga aqbalay. Dabeedna waxaan u weydaartay oon xabsiga ugu tegey intii aanu soo bixin Siciid Maxamuud Gahaar oo aan ku booqday, isagana sidaasaan u bandhigay oo aan ka codsaday inaan hawshaa galo. Isla markaa mar labaad waxaan ka codsaday wixii qaldaad ka dhacay ee uu sameeyey ee uu walaalkii ka galay Abaan Maxamed Bedel inuu cafis iyo cafisna ka weydiisto, raaligelinna ka bixiyo waxa alla wixii soo dhexmaray ee cirdigiisa iyo sharaftiisa oo ku saabsanaa ee ka soo gaadhay Siciid Maxamuud Gahaar. Siciidna waa iga aqbalay. Sidaasaan dibadda ugula soo baxay arrintii. Siciid Maxamuud Gahaarna xabsiga uu kaga soo baxay insha allahu tacaala. Intaa ka bacdi bannaanka markuu soo baxay hawshii baan galay, waxaan ku dhameeyey oo aan hawshaa ku soo gabagabeeyey. Labada dhambana iga aqbaleen, Siciidna iga aqbalay. Waxa la wixii galay miidiyaha iyo baraha bulshada in Siciid Maxamuud Gahaar dhammaanteed ka tirtiro iyo inuu si cad arrintaasi inay qalad ahayd oo uu meel kaga dhacay Abaan Maxamed Bedel uu raaligelin buuxda ka bixiyo. Siciidna waa iga aqbalay. Intaasaanu maanta usoo fadhiisanay si dadkii isugu calool furnaadaan oo isugu laab xaadmaan oo raalli u kala noqdaan. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oo aan ku bayaaminayaa oo aan ku caddaynayaa waxa la wixii Abaan Maxamed Bedel qoraal af iyo adin ee ku saabsanaa naftiisa iyo shaqsiyadiisa iyo cirdigiisa iyo ka waalidkiiba ee laga qoray wax ka jira inaanay jirin, wax ka jira jisaanu isla qaadanayn, isla xaqiiqsanay aniga Abaan markaan arrinta ku dhex jiray, dibna aanay u dhacayn insha allahu bismillaahi tacaala. Sidaana walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii ay ku jiri doonto, ku waari doonto bidnillaahi tacaala. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Abaan Siciid Maxamuud Gahaar iyo waliba Abaan Maxamed Axmed Bedel. Ugu horreyn waxaan salaamayaa mudanka iyo saxaafadda goobtan jooga. Waxaa markii koowaad magaalada Hargeysa la igu xulay 5 Maarj 2020-ka. Muddo kadib gacanta ciidanka waan ka baxay, haddana waxaan Hargeysa ku soo noqday 12 May 2020-ka. Waxaan ila noqon weeyey dee in iyadoo ay hawl igu socoto oo kiis igu ogan yahay aan tago. Markaa kadib waxaa laygu xiray saldhigyada kala duwan ee saldhigga New Hargeysa iyo saldhigga dhexe. 7 July 2020-ka ayay maxkamadda gobolka Maroodjeex soo saartay xukun xadhig ah oo 3 sano ah oo aniga igu dhacay. Markaa kadib waxaa la ii gudbiyey xabsiga weyn ee Hargeysa. Ka sheekayn maayo imika xaaladihii ka jira xabsiyada iyo saldhigyada. Ugu dambeyn waxaa hawshii galay oo erga weyn iyo dhexdhexaadin ka galay mudan iyo dad sharaf leh uu hogaaminayo Caaqil
رشيد محمد شابير وضيقي جيئة حلاحي جيئة قبطحي جيئة وحلق البي لبنيه دعوه دي محمد حبدل ويساقنا يليل إحدى حالينتي وغهرين وحان شعال حينان هل كان سالي القلم بوحدة يحال با كسيو ورالكي محمد حبدل وحكا استوان قبانين أما قفكوها وهذا الكيغا كتشري وحلاي هاي النبي يوسف كويلي والذي مركب حبسك كصوب حياها وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إلى هي واي ونجي مركب يدك كياني مركب يقصو صار حبسك يدين كان باليها ويقصو كياني كدي مركب الشيطان كو نصالح قلي عن غير والله أدون كغضوف ويكد على عشر يلا بيش الدام بيش قنينة كذبنا هالشيء وحنا كعيلنا يا مرة بعد يا مرة صدق حاد با هنا نسال قلم بوحدة هذا الكي يوحي عن قوانين إيه عن كويلي عن كسين يا والله محمد إحنا بدل سجن عن شعلة هي إنه يجا أقبله وحنا صدق كلام هند غيا عيد كستة أو كش غيسي الشولوينت يو وانت أو في القرآن كان نفريا وإن طائفة تاني من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما بالعدل هذه أي لغة قراء مسلمين أو مؤمنين استقالا عدالا كوه غيرتيا مركا وحن كسو كوبيا خالي قريتاس يا عفسكاس هم تشاهدين اليو والألقي محمد حبدل بطريقة أفو إيان دقان يقولها وكيلاضيين خلافك ويهان هالكاس وكتوك سي واحدا بو كسو لغوني أنا حبيراتي هانيكي ومحمد حسين إبراهيم هوريال تي في مقالة هرقيسا كفرحي إيلكاك أصحابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك.